xisbiga kulmiye ayaa habeenimadii xalay xarunta Barkulan ku soo dhaweeyay iskaashatada Iftiin. Halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo soo dhaweeyay dalada Iftiin, iyada halkaasi oo sidoo kale ka hadleen qaar ka mid ah mas'uuliyiintaasi la soo dhaweynayay ee ka tirsanaa daladaasi Iftiin. Maxaas iyagoo si faahfaahsan uga hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa 13-ka bisha inaynu codkeenna la arko, aynu bixino, aynu ka calaamadino dhexda labada dhinac, labada hareerood ayaa laynaga xigaa. Codkeenna ha la helo haddaynu nay nafaqo. Weligaya meel kale ma aanaan gelin, daayna abid kulmi aanu nahay. Kulmi aanu nahay. Muuse ha guulayso. Muuse ha guulayso. Kulmi ha guulayso. Ha helaan insha Allah. aniga oo ka soo diga rogtay meel meel aad u madow ka soo hayaamay xusbiga wadani, aniga iyo taageerayaashayda Misri iyo Miisaanle waxaan si rasmi ah oo runti ah ugu soo biiray xusbiga kulmiye Hormuudka. Soomaaliyeedna, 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 Farmaajeedna, Xabarna, Wadanina, Wadanina. ninkii abeesada berkanayay miyaad aya la arkaa? ninkii muracayo maska u soo cunay miyaad aya la arkaa? naa ninkii casiirka ruushka ku cabayay muxuu kuu yahay? yaa kii qabadiga ila cunayay markaan dulca tagay ayaa waxay aynu u raacno xusbiga kulmiye aynu usta saran Muuse Biixi Cabdi. waa ninu soo halgamay nafteenna, waa ninu soo halgamay xoogeenna, waa nin maanta xaq kule maanta muwaadin kasta oo reer Soomaaliland. waa ninkii jirta u gashay ee duurka inoo galay. waa ninka maanta een garabkeena ay doonaya inuu heel iyo hooba inaga helo. daacadnimo, dal jacayl iyo dad jacayl, inaydun maanta u aragteen hoggaanka wanaagsan inuu yahay Muuse Biixi Cabdina, runtii aad baan idinku mahadcelinay. guushii ayaamo tirsan baa ka haray, waynu niyad wanaagsan lahay, kalsooni badan baynu qabnaa, ilaahay baynu baryaynaa. xagga ilaahay bay ku xidhan tahay cidda horta kursoon ku fadhiisanaysaa, si laakiin ilaahay wuxuu yidhi ficilka la kaalaa, ficilkii baynu la imanaynaa insha allah waynu guulaysanaynaa. guul kulmiye, guul kulmiye, guul kulmiye, guul Muuse Biixi. waxaan leeyahay isbeddelka ay sheegayso wadani, isbeddelkaas shaki badan baa ku jira, isbeddelkaasi mugdi badan buu leeyahay. codkiina ayaa waddanka ku badbaadin kartaan, codkiina ayaa horumar ku gaari kartaan, codkiina ayaa mustaqbal carruurtiina ku gaari kartaan.